مدحوينها سومالي لان ايا سفر كتغا اياه قلبيت كا قبل قصول مركي وقوه الرئيسي انتي اي لوميين عيدا مدى ملتيري قاه سومالي لان فريسي مدي دوليت كا مقالة الله سعانو ديو باريقا قبل قاسي بيحي ايا الى وريديد وحا انتاسي كدريان انو ماري دورو قبل لدى توق دير ساقي يصول سفر كا مدحوينها سومالي لان ايا سببتا اوها تن اتغا ايو قبل لدى باريقا ايا ورار اسخلاف ساني كاسو بحيا هسيه شي وربعين تحقوقال سيدا ايلو حقوقال يو حقيقيين مدحوينها سفر كيسا ايا وحا وقوقو طمع لباق ضب وحنا اينو كفلاقين اينا وربعين تين سومالي لان ايا لباتن لباتن ايا افر لباك على دوران ايسا ايادو او قوان كا اي قادة تبا اي كدالان ايسو نجيتو آن لسادالين كارين وقتigan حادر كاه دورشو ايا دagaal او آن كو هردمي كارين قدها سومالي لان ايا اه وحاكيلي اي ميس كيال مدحدا معارض كي محافظ كاه ايا كوكالا دوان ارين تاسيه مدحويناها تلادا هاتن هيا موسى بيه عبديه ايا الو وريديد وحا اي شيقي يعني انو سفر وغوان باباحا ايو قبل لادا باريقا اي سومالي لان او غالا ايو فريسي مدى اي كسو غنيهين عيدا مدى مدينيقا ايو كوا ملتيريقا وراركا قار ايا شيقا ايا مدحوينا بيه ان او الولي اسو ماري دونوه قبل لادا باريقا halka ay warar kale ne sheegayeen inuu qayb ka noqon doono bilowga dirirta magaalada Laascaano oo ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ay indhowba doonayeen in ay weerar ku qaadaan dhinacyadana waxa laga dareemayay toddobaadadii iyo maalmihii ugu dambeeyay diyaar garow xoogan oo dhinac waliba uu ku urursanayo wixii dhulka ka yaala safarka madaxweyne Biixi ayaa ku soo beegmaya xilli ay 5 bilood oo kaliya ka harsan tahay doorashada madaxtooyada xaaladda gobolada Barina aanay deganeyn muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay gobolka Sanaag ayaa waxa ka taagan culado kala duwan kuwaasi oo u dhaxaya dadka deegaamadaasi iyaga oo salka ku haya dhul daaqsimeed iyo dahabka gobolkaasi laga helay ee khayraadkiisa gobolka Togdheer qayb ka mid ah ayaan deganeyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah kuwaasi oo isu diyaarinaya had iyo jeer bay inay iska difaacaan duulaamo kaga iman kara xulufada bariga Sool gobolka Sool oo ah meeshii ay ka soo bilaabantay nabadgelyo darada iyo deganaan la'aanta ayaa isaga xaaladiisu aanay faraha ku jirin oo galbeedkiisa iyo barigiisa ay ku sugan yihiin ciidamo ila wareediyo hoose oo ay xuquuqal heshay ayaa sheegaya safarka madaxweyne Biixi inuu ku qotomo laba qodob oo waaweyn waxaana koow ka ah inuu tago madaxweynuhu fariisimada ciidamada militaryga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Sool iyo meelaha kale ee safarka madaxweynuhu ku wajahan yahay madaxweynaha ayaa ciidamada dardaaran iyo dhiirigelin ugu tagi doona halkaasi iyadoo wararku ay intaasii ku darayaan inuu madaxweynuhu halkaasii ku sugnaan doono in muddo ah waxaana uu siinayaa militaryga Soomaaliland oo haatan fariisimadii ugu tirada badnaa ku leh galbeedka gobolka Sool amaradii ugu dambeysay ee ay ku hawlgeli lahaayeen kuwaasi oo loo diyaarinayo inay fariisimadoodii dib ugu noqdaan sida uu yahay qorshaha xukuumadda madaxweyne Biixi qodobka labaad ee uu safarkani ku qotomo ayaa ah mashruucyada ay xukuumadu ka fulisay gobolada bariga inuu madaxweynuhu xariga ka jaro oo kormeero iyo sidoo kale maadaama uu xilli doorasho loo dhawaaday inuu madaxweynuhu dadka soo dhexmaro intii ay ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland lumiyeen fariisimadii bariga gobolka Sool ayay noqonaysaa inta la og yahay markii ugu horeysay ee madaxweyne Biixi uu booqdo fariisimada ciidanka militaryga ah ayay ku leeyihiin galbeedka gobolkaasi inkastoo warar hoose ay sheegayaan inuu dhowr jeer oo hore madaxweynuhu booqday iyada oo aan la ogeyn safarka madaxweynaha oo haatan la qorsheynayo sida ila wareediyadu ay sheegayaan ayaa ammaankiisa kor loo qaadi doonaa isaga oo mari doona guud ahaanba gobolada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo fariisimada ciidanka militaryga wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.